dawladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa maanta bilowday tirkoobka dhammaan guryaha ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la xareynayo xogta guri walba iyadoo la qorayo mulkiilaha guriga, cidda degan, tirada dadka ku nool, si loo sugo ammaanka guud ee magaalada Laascaanood oo ay hormuud u yihiin maayarka degmada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa. Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa Axmed Kowte ayaa bilaabay saaka hirti waaberay inay guryaha magaalada ku soo wareegaan si ay dadka ula wadaagaan muhiimadda shaqadani, waxayna sheegeen mas-uuliyiintani in 72 xaafadood ee ku yaala magaalada Laascaanood ay guri walba tegi doonaan, taasi oo qayb weyn ka ah sugidda ammaanka guud ahaan magaalada Laascaanood. Foomkaas aynu ka buuxinaynaa guryaha magaalada, diiwaangelin halkaas waxa ku qoran dawladda hoose degmada Laascaanood, foomka diiwaangelinta halkaasi waa magaca mulkiilaha guud, qofka guriga iska leh, halkaasina waa taleefanka qofka guriga iska leh, halkaasi waa deriskaaga. Marka macluumaadkaasaan u soconaynaa degmada xaafadda dawladda hoose aanu nahay, waxaan doonaynaa in wixii xog aanu kaaga baahnaa aadna siiso. Kredi ku yahay haddaad idu kuleedihiin inta qofka ku nool xogtaas aanu soconaa. Maalin sabti ah waxaan halkan ku daah furaynaa barnaamijkii diiwaangelinta guryaha Laascaanood. Waanu in muddo soo wadnay qorsheheeda, waxaanu diiwaangelin doonaa dhammaan guryaha ay ka kooban tahay degmada Laascaanood, gaar ahaan kuwa magaalada Laascaanood. Guri kasta waxaanu ka qori doonaa xogtiisa dhammaystiran, cidda guriga iska leh, qofkii lahaa hadduu maqan yahay cidda ka wakiilka ah. Waxaan kaloo aan diiwaangelin doonaa cidda guriga degan, haddii ay kira tahay oo kiraysta tahay, hadduu qofkii guriga lahaa iska yahay, hadduu kii ka wakiilka ahaa qofka guriga leeyahay. Waxaan kaloo diiwaangelin doonaa inta qof ee ku nool, xogtaasaan baan qori doonaa. 72 xaafadood ay magaaladu ka kooban tahayba waa laga bilaabi doonaa, waana laga diiwaangelin doonaa. Waxaan hadir taaganahay gurigii koowaad oo aanu ka bilownay, waad arkaysaan sidana loogu soo dhaweeyey. Aan xogta iyo macluumaadka uga qaadayno maamada guriga degan iyo dhammaan qoyskaba. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay si xilkasnimo leh oo wadaniyad leh ay u soo dhaweeyaan tiimka shaqaynaya, oo waxa laala wixii xoga iyo macluumaad ee looga baahdo ay siiyaan kamca furana ku soo dhaweeyaan, shaqada ay hayaan ay ku taageeraan. Aad iyo aad baan ugu soo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood kelmadda. Waxaan leeyahay waa maalin weyn oo guul ino ah dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Diiwaangelinta guryuhu wax badan bay ka tari doontaa magaalada caasimadda ah ama degmadaba, hawlo badan oo hadday tahay xagga horumarka, xagga tirada guryaha magaalada ku yaala, xagga amniga, waxyaalo fara badan bay inoo tari doontaa diiwaangelintu. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin xaafaddan aanu ka bilownay, oo Ilaahay kusugooga mahadcelinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay si xilkasnimo la tiimanka ay ula shaqeeyaan, ay u soo dhaweeyaan. Gurigaygii waa laga bilaabay shaqada ka socota dawladda hoose, waanu soo dhaweynaynaa, si wacan baan u soo dhaweynaynaa. Maayar ku-xigeenka aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay hayaan, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, waayo waxaa ku jirta danta magaalada, amniga magaalada. Waan soo dhaweynayaa, waana la shaqeynaynaa. Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa inay la shaqeeyaan maayarkii maayar ku-xigeenka, inay la ka seexaan dawladda hoose. Marka waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inay maanta ka bilaabato shaqada u horreysay gurigayaga. Mukhtar Cabdi Jaamac, Warka Hon Cable, Laascaanood.